خلاف ka u dhaxay dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubaland ayaa saameyn weyn ku yeeshay magaalada Mandera ee xadka kala qabiya Soomaaliya iyo Kenya. Dawladda Kenya waxay ka digtay dagaal halkaasii ka dhaca. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa soo koobay. Gudoomiyaha magaalada Mandera ee Kenya Cali Rooba ayaa sheegay in ciidamo Soomaali ah ay u soo gudbeen dhankooda isla markaana xiisad ay ka dhex ogantahay dawladda federaalka Soomaaliya iyo waliba maamulka Jubaland. Cali Rooba ayaa sheegay in qabsashada ciidamada dawladda Soomaaliya ee degmada Baladxa way soo barakicisay ciidamada Jubaland ee ku sugnaa qaybo ka mid ah magaalada Baladxa, kuwaas oo u soo baxsaday dhanka magaalada Mandera ee gobolka waqooyi bari ee Kenya. ciidamada dawladda Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inay ka caraysan yihiin wasiirka amniga ee maamulka Jubaland Cabdirashiid Xasan Nuur Jaan oo la rumaysan yahay inuu ku sugan yahay gudaha magaalada Mandera, inkastoo wasiirka uu dhowr jeer sheegay inaysan jirin warar ka sheegaya inuu Mandera ku sugan yahay oo uu joogo qaybo ka mid a magaalada Baladxaawo. ciidamada soo cararay waxay u soo gudbeen Kenya, waxay hadda ku sugan yihiin gudaha Kenya. Tani waxay halis amni oo weyn ku tahay shacabkeenna, ayuu yidhi Cali Rooba oo ka hadlayay magaalada Mandera. maamulka magaalada Mandera waxa ay sheegeen inay u diyaar garoobayaan in laga hortago in dagaal u dhex maro ciidamada dawladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka Jubaland, maadaama ciidamada Jubaland ee dhanka magaalada Mandera u soo tallaabay ay doonayaan inay dib ugu laabtaan magaaladooda. arrintan kama sii aamusi karno, inkastoo aan qadarinayno mowqifka dawladdeenna ee ku aadan xiriirka Soomaaliya, haddana ma aqbali karno halista ay wajahayaan shacabkeenna. waxay dawladdu iyo arrimahaas ku saabsan loo baahan yahay inay si degdeg ah ula tacaasho, ayuu yidhi Cali Rooba. Cali Rooba ayaa ka digay in mas-uuliyiinta dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubaland ay dagaal ka dhex abuuraan dadka shacabka ah ee ku sugan magaalada Baladxaawo oo xuduud dhow la leh degmada Mandera ee gobolka waqooyi bari. wararka Jubaland intaan aan ka bixin wararkii ugu dambeeyay ee gobolka Jubada Hoose, halkaas maanta waxaa laga soo sheegayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay sameynayaan militariga Soomaaliya iyo weliba ciidanka Jubaland. wararkii ugu dambeeyay waxaan soo koobayaa wariyaha Rijaal waa Cabdiqaadir Jakaarta. ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay wehlinayaan kuwa dowlad goboleedka Jubaland, gaar ahaan kuwa daraawiista, ayaa waxay howlgallo ka wadaan deegaano dowleedka ka ah degmada Jamaama oo ka tirsan gobolka Jubada Hoose. saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxa ay maalin ka hor sheegeen in howlgalkaas ay dhowr tuulo kula wareegeen, sidoo kalena ay ku doonayaan inay Al-Shabaab kaga saaraan degmada Jamaame iyo dhammaan degmooyin ka tirsan gobollada Jubbooyinka. taliyaha guutada 11aad qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka, gaashaanlan sare Maxamed Xasan Badal, ayaa sheegay in howlgalkaas ay intiisa badan guulo waaweyn ka gaareen, isla markaana ay sii wadi doonaan. sidoo kalena uu sheegay inay ka dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. isagoo la hadlayay taliyaha warbaahinta dowladda, waxa uu sheegay in qorshahooda uu yahay inay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobollada Jubbooyinka iyo gobolka Gado ee dowlad goboleedka Jubaland. wararkii u dambeeyey ee naga soo gaaraya gobolka Jubada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiisha Jubaland ay wadaan howlgallo kala duwan iyo dhaqaaqyo ciidan, kuwaas oo halkaas si weyn looga dareemay. waxaana sidoo kale la sheegayaa in dhankooda Al-Shabaab ee degmada Jamaame ka wadaan dhaqdhaqaaq ciidan oo ku aadan inay ka hortagaan haddii ay dhacdo in ay weerar ku soo qaadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubaland. ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa daraawiista Jubaland ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxay howlgallo kala duwan ka wadeen oo ka dhanna Al-Shabaab deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Jubada Hoose. waxaana dowladda Soomaaliya ay dhowaan sheegtay in ciidamada dowladda ay la wareegi doonaan degmooyinka Buu-Aale oo ah xarunta rasmiga ah ee maamulka Jubaland iyo degmada Jamaame oo ka tirsan gobolka Jubada Hoose. weli warkii duhur ayaa saaxiibyaal dhegaysanaysaan. qodobo kaloo muhiima ayaa inoo soo socda. Cali Khalif Galeer, siyaasiga kasoo jeeda deegaanada ah waqooyi ee Soomaaliya, waxa uu sheegay in Soomaaliland mar walba ay ku qasban tahay inay la hadasho, la macaamisho, lala heshiiso Soomaaliya inteeda kale. Cali Khalif Galeer, oo waqti sheeganaya inuu yahay madaxweynaha Qaatuma, ayaa ugu dambeyn sheegay ama ka hadlayba hadalladii dhowaan soo baxay ku saabsan safarka madaxweyne Farmaajo oo maalmo la hadlahay inuu ay suurtagal tahay inuu Hargeysa ku tago iyo weliba qorshaha kale ee lagu hadalsiinayo labada dhinac ee Soomaaliya iyo Soomaaliland. siyaasigu waxa uu sheegay in Soomaaliland ay u baahan tahay in runta loo sheego inaysan ka maarmin Soomaaliya inteeda kale, isagoo sheegay in mar walba qasab ay tahay inay la hadlaan dowladda Soomaaliya ama ay la heshiiyaan. waxaa loo baahan yahay
وهذا ما المدوي كان مقالة عاد لوقا هدلي برايم منستر في إثيوبيا هي مدحوينها صوماليا أرقيسة إيمانية مدحوينه نواكا هدلي كل إنتي أنا وعندك يستخدم بدي سومي هاي أنا قوحا يغمو قطاع أما تشعلا هذا أما تشعلا نينا أنا كو عليو أما تشعلا هذا أما تشعلا نينا ورخص بينا قطاع الصوماليا إنه وضع هذا اللي يلنه لكن هل كدوليتك انت نستاقو ينكدوب دوبين يوا عريسنا هاي دي ورما هتاس ورهد وحاي وقت هاي إماراتك هي إيتوبيا استراتيجي أي ودليهين هنا الربان جيسك أفريكا هنا يكون بقان وربالين تين الصومالي دا إسرح ريحيني أما إيتوبيا مرنا أين الله وعدو قيقة الكوات مرنا اللوكال ديريني وروي أرنتم ما أنتم ماشي مريسا استراتيجية إمارات كبتكلة لأبوظبي هي إيتوبيا أي وضان وركما قل قلن كرنو هو هانا يسمى أخري كرنو أرين تاسو تلاي أباهم تهي ورسوغا سوغا إنا إنو هاي إنا إنو أباهم يا إنو طل سياسة دي تات كتش بلا هاي ديم ترتي ديبان الله يدين ديك ما حاي تاي تاسو هذه إمارات كي إيتوبيا الدولة دحيه الصومالية أي قعنسيان إثيوبيا هي إمارات كوحيد دونيان رسوسس كا أما إسلام نمربتي أو سيقا يحنبان وشيقيا دور الشدي نوفمبر دعضي لباكون يتطبيع طبانكي قياس دايدا وقول كيبا سديتن داد كتولكا كنول سومالي اللام بير ربين أما وچن شيري ما انتنا 10% كما هينو waagaag wali warkii dooraya dhageysanaysan saaxiibyal dawladda Uganda waxa ay sheegtay in ciidamo cusub ay u soo diri doonto Soomaaliya kuwaas oo qayb ka noqon doona ciidanka AMISOM ee kool gala Soomaaliya wariyeena shukriye warbixinta soo koobays dawladda Uganda ayaa kamid ah ee dawladaha Soomaaliya ee ka joogan ciidamo fara badan kuwa oo kamid ah kuwa midowga Afrika ee ku hawlgala magaca AMISOM waxaana ay dhawaan ay ciidamo kale u soo direysa Soomaaliya ciidamada Uganda ee keenay doonto Soomaaliya oo tira ahaan gaaraya 2043 askari oo ka tirsan kooxda sodonaad ee dagaalka ayaa waxa ay tababar muddo bil ah ee uga socotay xarunta howlgalada taageerida nabadda oo loo soo gabagabeeyay taliyaha ciidanka difaaca ee dalka Uganda General David Muhuzi oo la hadlay ee ciidanka ayaa kula dardaarmay inay fahmaan taariikhda ee dalkooda oo lama huraan u ah si ay u noqdaan ciidan u fiican dalkooda waxa uuna sheegay inay noqdaan kubo ka shaqeeya danaha dalkooda sidoo kalena ay ilaaliyaan anshaxa isla markaana ay si wada jir ah u shaqeeyaan xushmeeyaan dadka Soomaaliyeed ciidamadan oo ka tirsan kooxda sodonaad ee dagaalka ayaa waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay soo gaaraan Soomaaliya si ay uga mid noqdaan ciidanka AMISOM ee jooga Soomaaliya qorshaha ay dawladda Uganda ay ciidamada cusub uga soo direyso Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dawladda Uganda ay hore u shaacisay sanadii hore ee bishii Febraayo in ay la baxayso qayb ka mid ah ciidamada ka jooga gudaha dalka Soomaaliya sida uu ku sii dheereynayo warbixintan wariyaha Bootan magaalada caasimadda Muqdisho waxaa ka bilaawday dhalinyaro firfircoon oo la yimid xirfado shaqo cusub kuwaas oo dadka ugu yeeraya inay iibsadaan dharka iyo waliba waxyaabaha kale dhalinyaradaas ayaa ku arkaysa marka tagto arwooyinka iyo goobaha kale ee suuqyada ugu waaweyn caasimadda xarumaha ganacsiga ee lagu iibiyo dharka oo ku yaala Muqdisho ayaa ganacsigooda ku kaabay si ay u socodsiiyaan hal abuur oo ay aaminsan yihiin in wax loogu gadan karo Krishbog wuxuu ugu yeeraa shakhsiga in gaariga uu soo raaco xuno u cadeeyaa halka uu socdo koor intuu san kurin ruuxa dhalinyaradan u diiwaan gashan xarumaha dharka ayaa waxa ay qabtaan hoosha in shakhsiga maraya albaabka hore ee goobta ay joogaan inay kor u qaadaan xarunta wax laga heli karo iyo inay ku soo lixiyaan mid ka mid ah dhalinyarada oo aan la kulmay xilli shaqadiisa uu ku jira ayaa waxa uu sharxayaa waxa ay qabtaan iyo siyaabo badan ay jiro oo ku kala faahfaahay sax waayo wixii hore ma jirin laakiin waayahan dambe ee way jiraan in gabdhaha wadada loo istaago loo waco la cilsho hijaabada lagu dhigo waxaana keenaya waxa waayay ganacsiga waabad dadkan waabatee haatan waxa jiro dad iska socdo oo dabcan waxay goobayaan hadii meeshii u socdaan aan aqoon
markii aad celido waxaan rabnaa ku leeyahay waxaan waad hayda oo aqoon uu ma socon oo macna in meesha lagu gadmay ma oqoon maxaa aqabada ah oo qabsada hoosha u yirida iyo farax ku dhigida iyagoo ujeedkoodu ah inay geeyaan gudaha halkay u diwaan gashan yihiin gudaha wax shaqo ugu ma leeyahay naagaas soo xareya oo kariya waa soo xarodan waa soo xareya dadka oo meesha wax xigsada aniga gudaha ma soo galaba hata aniga inta meesha joogno oo yiritaankan aqabada kala kulna dad waa aran markaa u yeerno oo xijaab aan ka qabano oo dhahan xijaabki maxaa qabaneysa maxaa garabtaa ma ay taqaana oo taar isiibo qaarna caruufi ku tafaayanbo taka say ugu leeyin waade marka qof kasta wajigeeda ula macaamilaaday qofti xanaajisa ama isfiid qabtaan walaal yar haa lahaa aniga wax dan mariin aan xaqiiq sagaarabis milkiilaha xarun dharka lagu iibiyo ay ku taala xamarweyne wuxuu ii sheegay markuu u bilaabay inuu qorto dhalinyaro wax u yeerta oo ganacsigiisa wax badan uu iska bedelay annaga dhalinyarada yaryarka waxa ku shaqaalaysiinaa in horta markuu waraysiina nolol maalmeedkooda helaan dhalinyarada banaanka taagan dadku yeeraya arkaysaan waxay u badan yihiin 180 dad shaqada ku cusub mar walba dukaanka baahida ka jirta ku xiran tahay dukaanada qaar 4-4 ka shaqaysaa qaar 3-3 ka shaqaysaa qaar 2-2 laakiin 180-4 ay u badan tahay aad u kala duwan tahay xilligana hadda dadka loo yeerayo ka dhaqaaq badan xilligii hore dadka laga aamusnaa dad badan oo aan wax gadan jirin oo iska suuqa iska soo gali jiro kasii bixi jira hadda laga yaabaa wixii iraadinaya in la soo xasuusiyo la soo leexiyo shaqadan dhalinta ee hayso waxay ku maareeyaan noloshooda waxayna ay sheegeen inta ay hooshaana ay gudagalin inay baagamuuda ay ahaayeen dadka qaar oo xarumaha dharka iska leh oo aan la sheekaystay ayaa waxay ii sheegeen in dhalinta ay ku qaataan shuruudaha kale ah inuu kaftan badan yahay iyo inuusan ka xishoonin shaqadiisa gorna waxaan eegi doonaa warbixinta ku saabsan kulanka lagu wado goor dambo galabta inay wada qaataan hogaamiyaasha dalalka Rwanda iyo Uganda laakiin intaan eegin ee go'aanka ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ayaan eegin amaray soo saartay ku wajahan daladaha waxbarasho iyo waliba qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iskuulada dalka ku yaala qoraalkii ka soo baxay wasaaradda waxbarashada waxay ina soo koobay wariyahaana Bootan oo sidee la joogo wasaaradda waxbarashada hay'adaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay amarro ku socda daladaha waxbarashada maamul goboleedyada iyo dugsiyada waxbarashada dalka kaas oo la doonayo inay ku dhaqmaan qoraal ka soo baxay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xilligan wixii ka dambeeya oo ay soo saareen nidaamka waxbarashada oo ay guud ahaan dugsiyada dalka xogta ku soo gudbinayaan online database sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay inay joojisay in dugsi laga soo qaado waxbarasho in dugsi laga soo qaado waxbarasho ama foomam arday ee leeyahay sanadihii tagay la isticmaali jiray wasaaradda waxbarashada hay'adaha iyo tacliinta sare waxay la socodsiinaysaa dhammaan baxda waxbarashada oo ay ugu horeeyaan daladaha waxbarashada maamul goboleedyada iyo dugsiyada waxbarashada dalka in wasaaraddu ay soo saartay nidaamka waxbarashada oo ay guud ahaan dugsiyada dalka xogta ku soo gudbinayaan online database sidoo kale nidaamka waxa ku wada shaqeyn doona baxda waxbarashada guud ahaan wasaaradda guud ahaan waxay joojisay in dugsi laga soo qaado warqado ama foomam arday leeyahay oo sanadihii tagay la isticmaali jiray wasaaraddu daladaha waxay ka sugeysaa tix ama liis arday oo dhameysan oo dugsi u xiran waxaa nidaamka lagu bilaabay gobolka Banaadir oo ilaa hadda 75% dugsiyadu si wanaagsan u wadaan shaqada ma jiri doona hal arday iyo hal dugsi oo ka maqnaa doona nidaamka cusub warbixinta ugu dambeysa ee warkeena duhurne maanta madaxweynayaasha wadamadaasi Uganda iyo waliba oo madaxweynaha wadankaasi Uganda Yoweri Museveni iyo madaxweynaha wadanka Rwanda Paul Kagame ayaa lagu wadaa maanta jimcaha gelinka dambe inay ku kulmaan magaalo ku taala xadka labada dal kala qaybisa ilaa Katuna oo si loo xaliyo khilaafka waqtiga dheer soo jiitamay labada hoggaamiye u dhexeeya labada hoggaamiye ayaa sanado badan ahaa kuwa saaxiibaha waxayna iska caawin jireen midba midka kale inuu ka caawiyo sidii xilka madaxweynaha waddankaasi u heli lahaa sanadkii 1986 ayaa waxaa hoggaamiyaha ee waddankaasi Uganda xubnaha mucaaradka ka taageeray madaxweynaha Paul Kagame si xilka ugu guuleysto
ugu yaraan 10 sano kadib Museveni waxa uu gacan siin doonaa ama taageeri doonaa jabhada uu hoggaamiyaha boolka Gambia taasoo keentay in xilka uu la wareego sidoo kale labada hoggaamiye ayaa iska kaashan jiray sanadka 1996 ka hortaga xaaladaha iyo waliba iska caawinta xilalka sidoo kale labada hoggaamiye ayaa kuwa jabhada hoggaamin jiray kahor intaysan la wareegin xilalka wadamada ay kala hoggaaminayeen Uganda iyo waliba Rwanda haseeshe xiriirka labada hoggaamiye ayaa sanadihii la soo dhaafay xumaaday taasoo hoos u dhigtay xiriirka saaxiibtinimo 10 sano ee ugu dambeeyay Baalki Gambia oo 6-8 sano jir ah ayaa ku eedeeyay saaxiibkiisa Museveni inuu taageero jabhada ka dilacay waddankiisa taasoo keentay in xiriirka uu xumaado sidoo kale madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni 5-7 sano jir ah ayaa ku eedeeyay saaxiibkiisa Baalki Gambia qudhiisa inuu taageero jabhada asaga ka soo horjeeda Museveni waa tan keentay in xiriirkooda xumaado si kastaba ha ahaatee labada hoggaamiye ayaa lagu wada gelinka dambe maanta Jimcaha inay ku kulmaan xadka waddankaasi xadka labada dhinac si halkaas ay shish taariikh ay ku garan loona soo celiyo wada shaqeynta iyo waliba iskaashiga labada hoggaamiye ay lahaayeen dhowr sano ka hor.